بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا غير تسعبتان جعلها اي جنال كنواني وعيقين كحيران ولا لا سودو هذا ان شاء الرحمن لما ولا لا نوع سبنوا سودوينينا وحن لين هاي سودو هذا قعم فرنك سودو هذا اذيق هذا نداوانين هذي اتامر كي وريسي واد جنال كداواتي تفضلوا وحن كاعد سنينين هاد جنال كسبسكرايب نود هذا ان شاء الله لما انتين هذا امهات سنتهين ما انت ان شاء الرحمن وحن ربعين ذلنا وذاقوه برنامج جار برنامج كاسو سيدا عد عوان كا فيديو كسو عرقتين بقى ميسان لميس أمه سدح مالين قدوه توحا إساق جرتا سدح كيلو إن شاء الله أرين تاسي تورتمر كيقو ريساني غان أركو وحي وان رميسن واي وحقيالي أهان وقاتي وان وحانكو أركي إذو ما أركتا فيسبوك مهيد مسا يوتيوب كميدانكو أركي برامج كان برامج عن إيواي دايت ميلتري إيقالة دهان آني قالان كأركي أما داد عد عدان كلي كأركي مرك إن شاء الله محيهي طولة مرك عارك مرك فيديو ياشيوذ مرك فروق وفيري ميسان كدمين إيه وحيابه استعمالين إيه نتوسين إيه ميسان كبالله ومرك بلاباين إيه مرك دمين إن شاء الله مرك آني نسال عجل قيد واجع لستي إنان مرك تجابيو مرك ينتجابين إن شاء الله وحاهل وحيتهي نتيجة دي معركة أي شيء جايين دبعن وان هلاي عندي كرا من نتيجة كده وان هلاي إن شاء الله سستردي دو حنج على استي إنان إذن كري إذن لو ذا إن شاء الله سودو هذا وقرر وحن إن شاء الله إذن تصهر تدمان أذي قلوب بهني هاي أم وحياه استعمال دون إن شاء الله سدح ذا سبري معركة ساعتين تا إن تاون إن شاء الله باش السعر كتير محنو يا البسكوت بسكوت كانت وعصب اللي هو دناي هاي سد حدا صحبه وكنت اه يلا بدا صحبه موس كه هالكسن سد كل وحنو يا الوحيد تهاي أوست أم جيس كل وقت على قلم حيهت ولا هم بيجركا انت وحنو تال وحوا جلاتو أما فنيل يا سكريم واي إن شاء الله وما عرفت من درس سكر واي سكر تا ما عرفت سكر تدو يرت هاي انتن وحنو يالو كلون اذي هيلب الله هيلب كاربتا استعمالي كرتا اني كلون كاسان جعلها كاسا استعمال دونا انتن وحنو يالو حيطة هاي بروكلي اني كله واقانا مصمالي ما اقاني وحلوه انتن وحنو يالو حيطة دقر ديروا ان شاء الله يوه سدح ذا سحب التفاحة يالا بدا سحب ما عرفتا لينت هو ووين ولينت معان انتن وحنو تالو حاوي روتي إن شاء الله روتي قاسنا سنو استعمالي دونا يسيدو كالا كافين والاستعمالا وحاكلو إن اللو بانيا وحيتاي جرين تي أما شاح عقارا إن شاء الله انتاسا ماركتاسو استعمالي دونا إن شاء الله سدح دمالين انتا برنامج كان سمينين إن شاء الله إن شاء الله مانتو مركا وحيتا هاد الصباح ومالين تكواد إن شاء الله وقهرين سي أن ماركتا نتيجة دي أهلني هادو ميسان كان إميسان كدن باسو إغنو وقهرين وحنكو بلابين وحيتا نغوحبا أفكسارين أرور ورواي ميسان كان نعبرنو وأوجيدين تضباطن إلا بدبع سديد كيلا هاي إن شاء الله وحنكو بلابا وحيتا مركا وقهرين سي نعبو لبا قلاس وبيئة للا دا سوحي قادة لبا قلاس وقلاس إذن رورون وبيئة إن شاء الله لابد أس جلس وبيها أنا عبا لحد يبرك أرون ما يتعدى دون سلاس وحسو تكذي إن شاء الله مركا لابد أس جلس يبرك بيها مركا كسو طوري وقوس وجدين كوب كإبرو إن شاء الله قرعة ذي هادو كحكتو إن شاء الله مركا ما نتكو واد قرعة ذي واسا وجدين وحاويا هل حب أكون يوان سوشي لي أنسديد أوليف وحيرا كسوشي لي كوب كافي إيه أو بلا سكر إيواي سيدو كالنتود يجيح لينتي أد أركيسي وإن شاء الله قرعة ذي انت صوح كالمجرو هذا نوح السجائر وحيت هاي ما نتكواد قددي وحس ناقص إلا مصوعين قددي ساعة بدن كدي بنوح قذئه إن شاء الله شن تصحب بسكوت كيا وجدين يو أستي هدا إذن سوت سام جيسكي وهالحب عن سوقاتي ونسلاس أم سوجر جر إن شاء الله سيدو كالوحا انت صنور راعي دوان وحيت هاي شاح عقارن أما جرينتي ماشي سوحنا وجر كوبي انتن وحنا وجر كوب شاح عقارن اها ان شاء الله سكرنا مالهن اوغادة ماشي واح سكر اما الاستعمال سدح داس عشو سدح داس عشو حواذي السكر قدارة سكر تيادة اي اس جرينتو انير لغ استعمال دون ان شاء الله وجر كاغ سكر لنهير دون ان شاء الله مرك قذي انت صالعنا هذا نوحا حكتو حيتا عشادي ما شاء الله عشادة اوغفي عن وحوغا وحاوا عشادة واسوقوين ساقا جدرا ديضان قده ما شاء الله مرك انتو حانو طالو حيتا يدقر تاس دا دير هورا يدقو صوت سيفو ديو بلاو جيسي يكارود يو بروكلي يعني بروكلي او وقانا سوما ليمكو اركين انتا جوغاني
magaceeda markaa ma aqaan salaajligeed brokoligaas la waqaanaani iyo koobkaas biyaha cad insha Allah intaas iyo xabad kaluun iyo kaluunka aan soo tsay ah adi laakiin waa idin sheegay waxa rabtiin isticmaal kartiin dooro hilib caadi ah kaluunka kaleentood oo gududan ee waxa rta isticmaal kartaa insha Allah meeshan wax maan amal han laakiin kaluunka sanad jiclaade koobkaas aragtina lagu cabbiray maxay hadoole digirti brokoligi iyo karootki insha Allah kulli waxa way koobkaas la soo leekisi koobkaas qiyaasteen waaye jalaatada xataa koobkaas lagu soo cabbiray saacad kadib marka cashada intaas cunay ayaan intaan cunay insha Allah waxa way xabad tufaax ah oo saaragtina soo jarjaray iyo jabyar moos ah iyo maxay hadoole askrin insha Allah haddii waxa la soo gaaray waxay tahay maalintii labaad quraacdi sidii caadi ahaydna biyihi waa soo cabbay insha Allah oo aan maalintii koowaad in tusay haddii maalintii labaadna intaas waa quraacda koob kafee ee oo bilaa sokor ah ee koobkaas biyaha cad ah iyo shan xabo oo buskudki iyo maaragta uustigi aan hore idin tusay oo shalqadi ahaa iyo koob maxay iyo jeex waxaan soo wadaa liin macaan insha Allah in qadadii waa hadeerne kadib maaragta wax snacks iyo quraacdi kadib ma la cunin waxa maaragta qada kusug ma la cunin inta waa quraacdi insha Allah waxaan soo wada qadada afwan waa kaluunka tuunaha ee koobkaas waa cabirkeena ama qiyaasteena xabad rooti ah iyo koob shaah oo green tea oo bila sokor ah kaluunka tuunaha waxa way saliid iyo wax dhan waa laga daadiyay waa bila dufan waa qalleelan ku dhaxta liqidda way ku dhibey marka laakiin waa loo dulqaadana insha Allah waa kana marka cashadii la soo gaaray maalintii labaad cashadii sidoo kale leeyahay insha Allah idinku waa kala bedeli kartaa hadaa rabtiin laakiin ani ma kala bedelin insha Allah cashadeedu isku mid leeyahay cashada saddexda maalin aan cun doono insha Allah waxay noqon doontaa cashooyin isku mid ah marka waa kana insha Arrahmaan intii linku soo celiyay koobki biyaha ahaa u jeedin saxamada la soo kala duumaana way isleeyeen cashada insha Allah ee maxay toole snacks kin waa kana cashada kadib saacad kadib cashada cun insha Allah laakiin aan dadkan ka fiirsada qaarkood waxay sameeynaayeen kulligood mahan laakiin qaarkood isku mar ayay wax dhan cunayeen laakiin ani waa awoodi kari waa insha Allah waa kana marka maxay to maalinta saddexaad alxamdulillah maalinta saddexaad la soo gaaray quraacdi waa tana waxaan soo marsaday xabad rootiga ah ee looska la marsaday rootiga afwan fiidiyowga bilaawgiisa idinma tusin iyo maaragta jeex liinta ahaa subax walba jeexaas liinta waa la cunaa iyo koobka kafeega a maaragta oo bilaa sokorte iyo koob bi ah aada haddaa rabtid kafeega aada jeclin sheexa cagaaran waa ku bedelan kartaa insha Allah laakiin ani anaa kafeega rabo hadda insha Allah quraacdeena waa taasa wax kale ma jiraan cashadii waxaa la soo gaaray afwan qadadii maalinta saddexaad waa qadada insha Allah u jeedin shan xabo buskudka ahaa iyo uustigi waaye waxaanu dheer waxay tahay xabad ukun iyo aan biyo kusoo karinay sideen caadina ahaydna shaahi cagaarna insha Allah waa la cabaasne iyo dhaladiidina waa tana maaragta biyo igu jira hal galas camal waa marka hadda qiyaasta inta ku jirto insha Allah biyaha qasab ma ahan markaan biyaha waxaa waa adiga hadaa rabtid le waaye laakiin aan waa jeclahay mar walba biyaha inaan laasimo insha Allah inaan cabbo marka waa ka saa qadadi marka qadadi wax kale oo dheeraada ma la cunaa insha Allah ilaa cashada laga gaaray insha Allah cashadi waa tana markaan idin maalinta saddexaad saaid in sheegana cashada isku mid waaye ee cashadeedu wax isbedel ah macnihi ma lahan laakiin idinka daa jeceshiin kala bedeshta marar badan waa idin dhaa insha Allah maxay hetoole meeshan waxaa waay ee horta gaajo fara badan aad soo dareemayay saddexdaas maalin waxaa waa nafta horta way cadibmay insha Allah laakiin maxay hetoole waa loo dulqaadanaa soomaahan qofka hadduu go-aan asaga qaato waxaa fiican inuu go-aankiisaas ku adkaysto natiijada insha Allah uu fiiriyo adkaysiya meeshan loo baahan yahay qof hore ka diday arrintan ma samayn karo qof dulqaad la samayn karo waa kana alxamdulillah maalinta saddexaad waan soo dhameynay maalinta afaraad subaxdeedina insha Allah waa kana fiidiyowga miisaankii hore waaye before diet waa ujeedin haddana maxay hetoole insha Allah waxaan noogu xigo miisaankii labaad ama after diet waa ujeedin waxaan noqonay 7.5 waxaa naga go'day waxay tahay 2 kilo insha Allah fiidiyowga bilaawgiisana waxaan kusoo dhahay 3 kilo insha Allah 3 maalin maxay hetoole aad isaga jari kartaa marka sababta hadda idin sheega insha Allah ma aragta aniga igu suurtagelin weysay inay 3 kilo iga jarmato waxay tahay
aniga maxay heetoole horaanta intaan barnaamijkan bilaabin ka hor ayaan ma aragtay barnaamijka saacadeenta waan soo waday muddan soo waday maasha Allah marka maxay heetoole ee barnaamijkan waa u jeedin low carbohydrate dalaha ee maxay tool ama carbohydrate ka yareyn la yareynayo waa barnaamijkan saarkiisin waxa waa carbohydrate badan ma cunaynin jabjabka rootiga bas iyo ma aragtay waxyaaba qudarta carbohydrate ka laga helo ma han carbohydrate kala ma cunin inta badan protein ku badnaa waa u jeedin sida la ajligeed marka aniga horey buu waxaan u waday barnaamijkan laakiin uu kala yar qaab duwanaa ma ahan xoga gaajada faraha badan la aan jirin oo aniga snacks aan u dhaxdhixisanay laakiin haddan brooti isticmaala awl kor rooti dhim isticmaaleynin subaxdiyo kale waxaan sameynaa waxay tahay waxbaan shiidanay waan cabay qudaar inta shiito qadadiyo kalentoodna kaluun ama hilib ama dooro dooro ma cuni cafwaan kaluun ama hilib ama waxaasan ma aragtaa qudaar ku cunaaye waxaan sheegaa mugta intaan barnaamijkan bilaabin ka hor kadibna waxaan sameeyey waxay tahay ashada markii la gaarna marmar man cashin ama cashin jirin ama loos iyo maaragta koob shaah iska cabbi jiray sasa ku seexan jiray marmarna maaragta haddii gaajo daran aan dareemana man sharaab aan shiidin jiray marka sababtaas daraadeed maxay heetoole aniga aan 3 kilo sida videoyasha maaragta dadyuu aan ka fiirsaday ee ku lumiyeen sababtaas daraadeed anigu isleeyahay waad u lumin weysa laakiin adiga haddii aadan marka hore laanu jirka haddii uu la qabsado waxaaneyti waxa way wax badan markaasi micnihii ma ka dhibeyso horu jirku la qabsaday soomaahan anigana saaidiin soo sheega waxa way horaan u waday intaan barnaamijkan bilaabin ka hor ayaan waday barnaamij maaragta asaga lamid ah oo aadan carbohydrate dhan la cunayn insha Allah marka xabaabi waxaan isleeyahay sababtaas daraadeed ee aniga igu hirgeliweysay inaan 3 kiilo jaro laakiin alxamdulillaah hal kiilo haddaa maaragta iyo weliba dheeraad haddii aan ku jaray 3 maalin waxaa waay maasha allah waxaan isleeyahay natiijo fiican waa insha allah dhammaan asxaabta jecel inay maxay heetoole iscaateeyaan ama miisaanka iska dhimaan insha allah barnaamijkan uu idiin faa'iideynaa faa'iido weynuun idiin yahay barnaamijkaneti wuxuu maaragta ku saacidi karaa haddii aad marka barnaamijka soo gebagabeysay 3 maalin 4 maalin cunno iska fudfudud cun oo maaragta cunno caafimaad la cun haddana 3 maalin kale ku laabo saasoo kale barnaamijka loo sameeyaa laakiin haddii aad intaad hal mar sameysid kadibna maalinta 4aad aad maaragta cunnooyin saaid oo xoogi aad cuntid waxaa ama cunnooyin carbohydrate ku badan yahay aad cuntid wax ma ku taraysa gaajo la isku dishay insha allah intaasna waxaa waay barnaamijka sidii maaragta natiijadiisa aad u sii wadan kartid si ay natiijadu ku noqoto insha allah natiijo wax ku ool ah oo maaragta aadan gaajo bis kaliya aadan ka faa'iideen sidaas sameey insha allah waan rajaynaynaa walaalahaan jeclahay wax ka faa'iideen fiidiyoogeygan insha allah aad iyo aad u mahadsantiin daawashadeen qurux badan leh sida aad mar walba ila socotaan insha allah fiidiyoogan fiidiyooga xigintaan kulmeenna waxaa idin kaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu